إلي مدحينها دولدة فدرالكا اي صوماليا غار كميدة حبنها معارضكا اه اي سوين وقرنا ليلايين انه اسكاقا اه مسايداتكا دباتوين كحوغان اي وقايسان ايان ارور كال شباب سلامار كانا وصن وحباكا قبانين دادكا عافي ما درادة لاتشي فا اسبتالة دوكويا لمقالة مقدشو ايا مدحوين محمد عبدالله اي فرماتشو وحامان تا او تغي اسبتالكا مدينة اي مقالة مقدشا عاصمة دا صوماليا سي او كوركلا حالة دا عافي ما دادكي كورنا وعمي ويرر كي ارور كال شباب اي كفوليين اغاقار كا هوتيل كا مكة المكرمة اي مقالة مقدشا عاصمة دا صوماليا madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo mid u dul tagay dadkii ku soo dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyay ee ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixin waxa uu ka dhigaystay maamulka isbitaalka Madina gaar ahaan agaasimaha isbitaalka Dr. Maxamed Yuusuf oo uga warbixiyay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadkii ku soo dhaawacmay qaraxyadii iyo weerarkii ugu dambeeyay ee ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen wadada al-Makka al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xubna ka mid ah mucaaradka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa ugu dhaliilayeen madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dawladda in ay iskaga aamuseen dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed wax tacsi ahna aysan u gudbin dadka ku dhibaatoobay qaraxyada iyo weerarada ururka al-Shabaab ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka wax warbixina ka soo saarin inta uu la ekaa qasaarihii ugu dambeeyay ee ka dhashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya balse qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa ay soo bandhigeen in dhimashadu ay 100 qof kor u dhaafaysa halka dhaawacuna 140 qof uu kor u dhaafay ilaa iyo iminka dawladda federaalka ee Soomaaliya wax war ah oo ku aadan dadkii ku dhintay halkaasi iyo kuwa ku dhaawacmay warbaahinta iyo waliba bulshada Soomaaliyeed midna lama wadaagin ما حاول حويه في حاجه في هذه المحيط الرؤيه اللي بعد انا ما عرفنا يعني انا ما حاول انه اسكو على الكلام هذا والله ما شاء الله ما ني والله ما شاء الله